ardalka Djibouti iyo walaalahay wax badan naga dhaxay war maanta ay masuulina Djibouti wadad walaalahayna ardalka Djibouti iyo walaalahay wax badan naga dhaxay war maanta ay masuulina ninka siyaasiga ee Muqdisho jooga dowladnimadeena haddu diiday yahay dagaalkeenu la galnaa mid diblomaasiyadeed laakiin ma aha in la isku buo oo kulba uqdad la yiroo galiyo war Djibouti aynu ka deyno yeenaan maanta iyagana isku soo jeedin sool baynu ognaa waxaanu ognaa kililkeenu ognaa dadka Soomaaliyeed baynu ognaa Djibouti wadad walaalaheena ismalihi dowladda Djibouti iyo madaxweynaheedu waxa dibin daabiyo ku adeganaanshaha mandaqada guud ahaan iyo gaar ahaan dalkeena iyo dawladnimadeena ay wadaan beenala tahay munaafaqa adiga iyo kuwa kale kula safan wallahi oo billahi oo tallahi malaatay waxa goos satan dadkii una caawan yiin 26kii kun ee codaysiyo maalilaan ku siisay wallahi oo billahi oo tallahi wa taab qasar musabbihi iyo shomaal labad kala galin wiida barqab tuuna dalkaagii hooyad khayaatay waa munaafaq baa tahay oo rado madaxweynaha reeraha ku kicin dadka waxaad iska dhigtaan nin daacada waxa tahay beenaale munaafaq kuwa uu nabigu sheegay baa tahay calayhi salaatu wasalaam jahil baa tahay wallahi oo billahi oo tallaah jahilnimadu ma aha qofku inaan waxba baran jahilku waxa weeye qofka bilaadamiirka ee munaafaqa ee dalkiisa iyo shacabkiisa khiyaamaya shilin baad siisatay Soomaaliland wallahi oo billahi oo tallaah shilin anugu siisan maayo Soomaal laakiin Soomaaliland wallahi cadow baad ku tahay qiimbati adigoo kalena waa inuu wada kalaga qaataa oo tallaabo laga qaadaa nin wadanka ku xadgudbay oo jabhadoona inuu halka ka kiciyeen u doodisay intaa tiifin la soo fadhiisatay annaga macawaan baad maasataa jaahil iyo jaahil ku dhar war reerkan aad ka dhalateena waad ceebaysay adigoo kaleba in lagu dilaabay yahay barka batuunow